kulan wacan oo wanaagsan da wadayaal dhageysayaal ku soo dhawaada warbixin aan ku eegayno Ethiopia oo mowqifkeedii bedeshay iyo wararkii ugu dambeeyay xiisadda wabiga Nil ee u dhaxeeya Masar, Sudan iyo Ethiopia oo labada dowladood ee ugu daran ee xiisadan ay ka dhaxlaysan tahay ay yihiin Ethiopia iyo Masar. Warbixinta haddii aan ku bilowno madaxda dalalka Sudan, Ethiopia iyo Masar ayaa magaalada Addis Ababa ku gaaray heshiis ah in dib loo dhigo buuxinta biyo-xireenka ilaa saddexda dal ay ka gaarayaan heshiis dhammaystiran. Saddexda dal heshiiska ay ku gaareen magaalada Addis Ababa wuxuu dhigayaa in ay ku laabtaan wadaxaajoodkii saddex geesoodka ahaa isla markaana labada toddobaad ee soo socda ay gaaraan heshiis kama dambaysa. Ethiopia ayaa mowqifkeeda bedeshay xilli qorshaheeda hore u ahaa in ay bilowdo buuxinta kaydka biyo-xireenka Nile 1 Luulyo ama 1 bisha July ee nagu soo aadan, taasi oo Masar iyo Sudan ay aad uga digeen. Dhismaha biyo-xireenka oo ay ku baxday 4.6 bilyan oo dollar waxaa la dhameystiray 77%, waxaana uu ballan qaadayaa bixinta korontada ay u baahan yihiin 100 milyan ee reer Ethiopia, waana meesha uu ka taagan yahay muranka saddexda dal ee noloshoodu ay ku tiirsan tahay wabiga Nile. Muddo 10 ah oo ay adkaadeen wadahadallo u dhexeeya labada waddan ee wabigu maro, Masar iyo Sudan, iyo dalka uu ka soo bilowday Ethiopia ayaa gaaray muranka markii ugu horreysay in Masar ay geyso golaha ammaanka ee qaramada midoobay toddobaadkii la soo dhaafay qaraar ay ku dalbanayso in golaha ammaanka uu soo farageliyo muranka biyo-xireenkaasi u dhexeeya Ethiopia iyo Masar. Masar oo dhammaan wabiga Nile ay ku tiirsan yihiin biyaheeda nadiifta ayaa ka walaacsan inay xaqiijiso heshiis adag oo damaanad qaadaya qulqulka biyaha iyo weliba hanaan lagu xaliyo muranka ka hor inta uusan biyo-xireenka shaqo bilaabin. Warqad ay u dirtay golaha ammaanka ee qaramada midoobay Khamiistii ayay Sudan uga digtay in nolosha malaayiin qof ay khatar geli doonto haddii ay Ethiopia ku dhaqaaqdo qorshaheeda heshiis la'aan. Heshiiska la shaaciyay gelinkii dambe ee Jimcaha ayaa lagu sheegay inuu noqonayo mid soo afjara ismarwaagii toddobaadyada taagnaa ee ka dhashay mashruuca weyn ee biyo-xireenka loo yaqaano GED. Masar, Ethiopia iyo weliba Sudan ayaa ku murusan biyaha wabiga Nile. Labada dowladood ee Sudan iyo Masar ayaa wabigu u maraa halka Ethiopiana uu ka soo bilowdo. Wabiga Blue Nile ee Ethiopia ka soo bilowda ayaa Ethiopia waxa ay doonaysaa in ay biyihiisa inta badan ku furto biyo-xireenka weyn ee ay ka samaysay galbeedka dalka Ethiopia, halka labadan wabi oo isku dara oo Sudan sii mara kadibna Masar biyaha geeya ay dowladda Masar u aragto in biyihii iyo xadigii ay isticmaali jirtay ee wabiyadaasi ay saameyn ballaaran ku imaan doonto. Taxliilayaasha arrimaha dowladahan biyaha wabiga Nile noloshooda ku tirsan tahay iyo ta shacabkoodaba ayaa u arka in ay lagama maarmaan tahay in heshiis rasmi ah oo saddex geesood ah ay saddex dowladood gaaraan inta aysan dowladda Ethiopia wabiga biyaha aysan ku furin dhaamkeeda ama biyo-xireenka ay samaysay. Biyo-xireenka galbeedka Ethiopia dowladda Ethiopia ay ka samaysay oo muddo la dhisayay ama muddo samayntiisa lagu guda jiray ayaa hadda ku dhow heer gabagabaha, iyadoo oo Ethiopiana ay ballan qaaday goor hore in gar iyo gadarraba ay biyo-xireenkaasi biyaha ku furi doonto oo ay buuxin doonto. Ethiopiana ujeedkeedu waxa uu yahay in dhaqaale fara badan ay ka soo xarayso biyahaasi ama biyaha ay ku furayso biyo-xireenkaasi, maadaama dowladda Ethiopia aysan lahayn bad iyo weliba dekedo ay dhaqaale ka hesho. Taxliilayaasha saddexdan dowladood iyo muranka biyaha wabiga Nile ayaa u arka inay tahay in labada dowladood ee Carabta ee Masar iyo Sudan ay biyaha xadigii ay ka heli jireen ka helaan, halka dowladda Ethiopiana heshiis lagula galo in iyadana xaddi macquul aha oo aan saameyn ku yeelan karin isticmaalka biyaha ee labada dowlad ee Carabtaha ay ka isticmaasho. Haddaba muddooyinkii u dambeeyay waxaa jiray muran iyo khilaaf iyo weliba madmadow u dhexeeya saddex dowladood oo Masar iyo Ethiopia ay ugu daraayeen, taasoo keentay in labada dowladood ay diyaar garow ciidan sameeyaan. Ra'iisul Wasaaraha Ethiopia ayaa toddobaadkii la soo dhaafay waxa uu la shiray ciidamada iyo weliba saraakiisha militariga ee dalkaasi, halka madaxweynaha dalka Masar Cabdi Fataax Al-Sisi isna uu kulan la qaatay ciidamada cirka ee dalkaasi, waxaana loo arkayay in labada dowladood ay wadeen diyaar garow haddii ay ka fursan waydo in ay gacanqaad iyo weliba dagaal u dhexmaro. Balse dadka taxliiliya arrimahan ayaa u arka in ay fogtahay dagaal toos ah oo gacanka hadal ahaa oo labada dowladood dhexmara, iyada oo haatan midowga
جنوب أفريقيا وسوق عن قليل أما وصار رح قلي هوشة أما خلاف كل بدن دولدود مصر إيو إثيوبيا كده حيا وحنا ميدوغ أفريقيا وكبوري دولدها إن أي هشيز كجالان يدو إثيوبيا لقد البضي إن يسن بيحران كاسي بيها كفر أنت ولا هذا لقجار إيو إيه هوشة لقح لنا إيو تطبات كل صور عفي أي جودي فرسما أما جودي سدح جسودها أو كسعودي دولدها مصر السودان هي إثيوبيا وح حقد وقلي كدي مركي إثيوبيا أي كبح ذي هشيز كاسي أما هذا الكاسي هذا برئيس وزارها ذلك السودان عبد الله همدوك أي وح أورش يجي إن وده هذا الكاسي تدبر كسعودا دي بلا بلا بدهنا لنا عكلي رئيس وزارها إثيوبيا أبي أحمد أي لنكيس وح أوبو قاضي ده لذا أي وضان ميدوغ أفريقيا كؤدن حل الله هلا خلاف ككده حي دولدها سي أي كسب سن وبيج النيل وح أون بو قاضي أرنت سي سو كأماني دور كميدوغ أفريقيا أي كعياريان سيدي خلاف كاسي لو جاري لها حل وراء مدوينك قدام بيور بهنت محلقة يكو عالم كوا وحي أذو هذا الهيان إن دجال ونحمر لبدا دولدود iyo waliba khilaafka ka dhaxalaysan dawladda Masar ayaa maalin dhaweyd waxa ay qaraar geysay qaramada midoobay iyadoo ka codsatay inay soo fargeliso arintan u dhaxaysa Masar iyo Ethiopia halka dawladda Ethiopia ay golaha amniga ee qaramada midoobay ka codsatay in arintaasi ay san dhagjalo qusaynin iyadoo Ethiopia ay sheegtay in golaha amniga ay u arki doonto hadii arintan ay soo fargeliyaan inay xadgudub ku sameeyaan madaxbanaanida iyo qaranimada dalka Ethiopia dhinaca kale Masar ayaa waxa ay qaraar geysay golaha ee jaamacadda Carabta iyada oo dalalka intooda badan ay Masar u codayeen halka Soomaali iyo Jabuutina ay arintan dhadhaad ka noqdeen maadaama ay saaxiib dhow la yihiin dawladda Ethiopia hadaba aatan dawladda Ethiopia ayaa mowqifkoodii hore bedeshay waxana mowqifkeedii hore ee Ethiopia uu ahaa in gar iyo gadaraba aysan kala balabeyn doonin oo kooda bisha July ay biixireenka biyaha ku furi doonto iyadoo arintaasii ay taagan tahay Masar arintaasii ay ka goosaqanintay ayaa hadda waxa soo fargeliyay midowga Afrika oo xal degdeg ah mudan in ay u helaan arintaasi si kastaba gudiga farsamo ee saddex geesoodka ee dalalka Masar iyo Ethiopia iyo Sudan ayaa laga dursugaya waxa ay ku heshiyaan iyo waxyaabaha ay soo saaraan si loo xaliyo midowga soo kala dhaxgalay saddexan dawladood oo Masar iyo Sudan ay noloshoodu ku tiirsan tahay biyaha wabigaasi iyo dawladda Ethiopia oo wabigu ka soo bilowdo oo doonaysa haatan inay ka macaashto oo ay ka dhaliso quwad koronto oo aad u ballaaran oo dhaqaale fara badan ay ka soo xareeyso dawladda Soomaaliya ayaa u ololeynaysa in ay qayb ka noqoto gudi dhaxdhaxaadiya dawladaha Masar iyo Ethiopia oo dawladda Soomaaliya waxay doonaysaa inaysan dhinacna eeda ka galin waxayna danteeda u aragtaa inay dhaxdhaxaad labada dawladood iyo waliba khilaafkooda ay ka noqoto miiska wada hadalkana ay isu yimaadaan Soomaaliyana ay qayb waaxda ka qaato sidii la isu soo dhaweyn lahaa xal waarna looga gaar lahaa muranka labada dawladood u dhaxeeya jijir kabal ayaad kala socotay daawadeel dhageysiyaal warkaasi Thank you.
I'm not going to be able to do that.